kusoo dhawaada warka subaxnimo ee sida media hodana biyana ku cusubta subscribe share qabil khabar daawar warka ugu dambeeyay waa subaxnimo isniin ah qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog madaxweyne farmaajo isirna ee bartiis mushaarka ugu goostay ciidamadii Soomaaliyeed isla markaasina lugahooda iyo gacmahooda ku waayay dagaaladii ay kula jireen ururka Al-Shabaab ciidamadii qaranka ee dhiiggooda iyo naftooda u horay difaaca dalka dadka iyo dowladnimada Soomaaliyeed waxaa lagu beegsaday isirna ceeb waxaa laga jartay xuquuqdii ay xaqa u lahaayeen qaar kaloo badan waxaa loo diiday diiwaangelinta cusub ee uu sameystay madaxweyne farmaajo iyo wasiirka maaliyadda maalintii qarankan u baahnaa wiilal u hiiliya oo naftooda u hura cadowgana ka xoreeya dhulka madaxweyne farmaajo wuxuu ku noolaa dalkaasi Maraykanka ilma adeeradiisa turkiisa waxay joogeen deegaanadooda isla markaasina marnaba ma laga yaaba in qabiilkiisa ay u difaaceen dalkaasi dama dalka Soomaaliya markii halyeeyo naftooda u horayaal inta badan dhulka Soomaaliyeed xoreeyay xuquuq la'aan wiilal iyo gabdho ugu soo shaqeeyay dalkooda in maanta si xishood la'aan ahi u leeyahay madaxweyne farmaajo waa ciidan qabiil dadka Soomaaliyeedna ay ka aamuseen waa nasiib darro aad u weyn si kastaba ha ahaatee siyaasi ayaa qoraalkani ku garbaashay dowladda federaalk Soomaaliya isla markaasina runta ugu sheegay waxa uu leeyahay ciidan aan hore ugu soo dagaalamin qaranka ayaa waxaa la leeyahay waa qaran kuwii naftooda u hurayn dalkani intuu madaxweyne farmaajo dalka dibaddiisa ku noolaay waxaa la leeyahay qabiil weeyaan taas beddelkeeda markii dowladnimada cagaheeda ku istaagtay in madaxweyne farmaajo uu qabiilkiisa iyo inta raacsan keliya uu dhaho waa ciidamada qaranka Soomaaliyeed kuwii mugdiga ka soo saarayna dowladnimada la dhaho waa qabiil waa la yaab taasi marnaba la yeeli maayo haddaba khasaaro iyo micno la'aanta ma ahan shuhadadii naftooda u horay difaaca qaranka Soomaaliyeed intii ku dhaawacantay iyagoo xubnahooda muhiimka ahi ku waayay ma noqon doonaan kuwo aan laga xisaabtamin waxay ahayd ciidanka hadda bannaanka la dhigay oo ma shalay bannaanbaxay isla markaasina waddooyinka waaweyn magaalada Muqdisho xirtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay taalo u suurto waayo rajadii shacabka ayay soo nooleeyeen caasimada ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho ayay horseedeen in la isku doorto dowladdana si nabadgelyo ah ugu shaqeyso ma loo joogin dowlad Soomaaliyeed inay xuquuqda halyeeyada sidaan ugu tumato ama ugu jeesjeesto fagaarayaal ayagoo sheegaya waa ciidan qabiil waxaa la joogaa waqtigii halyeeyadii rajada shacabka Soomaaliyeed soo nooleeyay inay marka dadkooda iyo deegaankooda u hiiliyaan oo ay ka xoreeyaan kooxda dowladnimada inta la isku adoonsado bilowday si kastaba ha ahaatee siyaasigani ayaa waxa uu leeyahay waa in ay fadhiga ka kacaan isla markaasina xaqooda ay raadsadaan sanad iyo sagaal bilood askari daafac ku duray isla markaasina ku duray furunta hore in maanta la yiraahdo qabiil ayaa tahay laguma diiwaangelinayo laakiin nin oo deegaankiisa iska joogay isla markaasina in muddo ahi aaba ciidanba ahayn in magaalada Muqdisho la keeno la qarameeyo telefoonkiisana 400 ilaa 300 oo doolar uu qaato kii soo difaacayay xilligii Sheikh Shariif Sheikh Axmed ee laga saaray magaalada Muqdisho Al-Shabaab soo dagaalamayane maanta la yiraahdo waxaa tahay ciidan qabiil dhinaca kale madaxweyne Saciid Dani oo fariin u diray Soomaaliland weerar culusna ku qaaday dowladda federaalka Soomaaliya madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa shalay khudbad ka jeediyay munaasabad ka dhacday magaalada Qardho oo uu tababar ugu soo xirmay ciidamo cusub oo ka mid noqonaya daraawiishta Puntland waxaana Soomaaliland ka dalbaday inay si nabad uga baxdo dhulka Puntland ayuu yiri madaxweyne Dani ayaa sheegay inay ka go'an tahay difaaca xuduudaha dhulka Puntland taas oo uu sheegay inuu qorayo dastuurka u yaala maamulkiisa isagu sheegay in uu soo dhaweynayo dadaalada kasta oo nabadeed balse aysan xukuumadiisu ka tanaasulaynin taako ka tirsan dhulka Puntland sida uu hadalka u dhigay waxaan ugu baaqayaa Soomaaliland si sharaf leh ay uga baxdo dhulka reer Puntland ma doonayno in uu daato ayuu yiri dhiig sokeeyo oo waxaan naga go'an in aan ka shaqeyno wanaagga iyo horumarka marnaba yeeli mayno dastuurka federaalkuna waxa uu qorayaa in aan keenna ku dhaqanno inta isaga abti loo qaadayo waxaana ku dhaqmaynaa ayuu yiri dastuurkeena cidna uga haybsan mayna ayuu yiri in aan ku dhaqanno waxa uu nafarayo dastuurkeena ayuu yiri Master Saciid Dani madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani hadalkiisa sii watay ayaa yiri dastuurka Puntland iyo kan federaalka waxaa ku cad in waajibaadka laga rabo dowladda uu yahay ilaalinta sharafta karaamada iyo amniga ummadda ay u shaqeynayso shaqadaasina waxaa laga rabaa waa ciidamada sidaasi daraaddeedna waxaa maamulkayga ka go'an in ahmiyadda koowaad labaad iyo saddexaadba la siiyo dhismaha ciidamada si ay u noqdaan kuwo guto waajibaadkooda saaran Soomaaliland iyo Puntland ayaa isku haya gacan ku haynta gobolka Sool Sanaag iyo waqooyiga Soomaaliya waxayna ku galeen dagaalo dhiig badan ku daatay welina ciidamadooda
ayaa isku hor fadhiya deegaanadaas isla markaasina kharka isku hayaan. Dhanka kale, madaxweyne Dani ayaa dowladda federaalka Soomaaliya mar kale ku eedeeyey inay isku koobtay dhaqaalaha ay beesha caalamku bixiso arrimaha ammaanka Soomaaliya. Waxaa nasiib darro ah, ayuu yidhi, iyadoo adduunka uu uga baxo boqolaal milyuun oo dollar sidii Soomaaliya ugu caawin lahaayeen ammaanka iyo dhismaha ciidamada, in wixii ay ka mudnayd Puntland aysan ka helin dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda federaalka kharash gacantooda ku soo dhaca cid wax tarimaayo ee caalamku ha garwaaqsado, taasina cadowgu meel walba waa joogaa. Dhismaha ciidamada dalka oo dhan ayaa looga baahan yahay. Puntland oo 21 sano jirsatay waxay garwaaqsan tahay ahmiyadda ay leedahay in la dhiso ciidamo awood leh, ayuu yidhi madaxweyne Dani. Qoraalkii madasha xisbiyada qaran oo muujinaya arrin halis ku ah dalka Soomaaliya isla markaasina qalqal geliya filla Soomaaliya, si kastaba ha ahaatee, hadalhaynta ugu badneed baraha bulshada ayaa la soo sheegayaa in hadalkii ka soo yeeray xisbiyada mucaaradka ahi uu aad u culus yahay. Waxaa shalawar saxaafadeed ka duwan kuwii hore soo saaray madasha xisbiyada qarankaas oo ay kaga hadleen xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka dalka isla markaasina filla Soomaaliya ay miiska hoosteeda ku qarsanayso. War saxaafadeedka oo ka kooban 7 qodob ayaa ku qornaa luqadda siyaasadeed ama luqad siyaasadeed oo adag, waxa uuna hadal haynta ka abuuray doodaha siyaasadeed ee Soomaaliya. Baraha bulshada, qof kastoo siyaasi ayaa hadal haya isla markaasina sheegay inaan la dhayalsan karin digniintii ka soo baxday madasha xisbiyada qaran. Fariinta uu gudbinayo war saxaafadeedkani ayaa ah xisbiyada mucaaradka ay ka quusteen xukuumadda iyo madaxda dowladda Soomaaliya isla markaasina ay hadda digniin iyo baaq u direen baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ka kooban 2 gole, isla markaasina taas ayaa laga dheehan karaa in ay xukuumaddii ama filla Soomaaliya ay ka quusteen isla markaasina iminka ay usoo jeesteen baarlamaanka federaalka Soomaaliya digniinna u diray. Dowladda Soomaaliya ayaa hadda ka kooban 2 hay'adood oo kala ah sharci dejinta baarlamaanka iyo fulinta xukuumadda ayaa baaqa madasha waxaa toos loogu diray baarlamaanka federaalka Soomaaliya, maadaama ay meesha ka maqan tahay hay-addii saddexaad ee dowladda oo ay garsoorka dalka u yahay. Dadka darsa siyaasadda Soomaaliya ayaa fariintani ku tilmaamay tii ugu adkayd abid ee madasha ka soo baxda, waxaana ka dhalan kara haddii layska inda tiro khalqal xoog leh iyo deganaansho la'aan amni iyo mid siyaasadeed, isla markaasina Muqdisho lagu kala guuri karo. Maxamed Maxamuud Cabdi, wariyihii hore ee BBC-da Soomaaliya, ayaa warbaahinta u sheegay in fariintani ay tahay mid adag oo meel dheer ku socotay, isla markaasina aysan macquul ahayn inaysan iska inda tirin filla Soomaaliya hase aatee u dhagnuglaato, maadaama fariintani ay tahay fariin culus. Waa fariin mug leh, waxaa muuqata in ay ka quusteen xukuumadda iyo in ay caddeeyeen in xukuumadda fashilantay. Markaan waa fariin mug leh, waxaa muuqata in ay kaba quusteen xukuumaddii iyo in ay caddeeyeen in xukuumadda fashilantay markaani waxay joogtaa baarlamaanka, waana in il gaar ahi lagu eegaa fariinta, ayuu yidhi Maxamed Maxamuud Cabdi, isla markaasina siyaasadda aad ugu dhuundaleela. Si kastaba ha ahaatee, xisbiga madasha qaran ugu horreeya Sheikh Shariif Sheikh Axmed Xasan Sheikh Maxamuud iyo xisbiyo kale ayaa sheegay inay gebi ahaanba ka quusteen dowladda federaalka Soomaaliya ay fashilantay imankana ay la hadlayaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, taas oo macnaheeda ay tahay in aysan saxiixin arrimaha laysku haysta ee buuqa badan dhaliya isla markaasina aysan qof kasta la tashi laga samaynin. Waxaa la doonayaa qorshaha doorashooyinka in baarlamaanka la keenay isla markaasina qalinka lagu duugo, hase ahaatee taasi ayaa la doonayaa inta qalinka lagu duugan laga wada arrinsado, isla markaasina saamilayda siyaasadda iyo maamul goboleedyada dalka ay dhammaantoodba is-hor fadhiistaan ayna ku heshiiyaan sida ay doorasho ku qabsoomi karto. Laakiin filla Soomaaliya ayaa iska indha tirtay isla markaasina sheegtay dalka oo keliya annaga ayaa xukunno, cid kale oo siyaasadda ama doorashada wax laga weydiinaa ma jirto, taas ayay meesha ka qurusan tahay. Halkaasi ayaa laysku haystaa isla markaasina macquul ay tahay qalalaase siyaasadeed iyo amni darro in uu dalka ka dhaco. Dhinaca kale, Cabduqaadir Cabdulaahi Koosaar oo caawa lagu dilay magaalada Muqdisho, Allah u naxariistay Cabduqaadir Cabdulaahi Koosaar oo ah wiil dhalinyaro ah isla markaasina sanadkani ka qalin jibiyay mid ka mid ah jaamacadaha Muqdisho, ayaa caawa lagu dilay degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir. Marxuumka waxaa dishay koox tuuga ah, waxayna horay u kaxaysteen mooto nooca loo yaqaano ama labalugoolayda fekon oo u watay, taas oo ujeedkoodu ahaa inay ka dhacaan oo keliya isla markaasina halkaasi ay ku dileen. Mid ka mid ah dhalinyarada ehelka ahaayeen wiilka caawa la dilay ee ku noolaa degmada Yaaqshid ayaa noo sheegay in kooxda burcadda ahi ay dishay marxuum Cabduqaadir ay doonayeen inay ka dhacaan mootada iyo agabkii kale ee uu watay, balse wuu isku dayay inuu ka dhaga adeego, sidaasina ayay ku dileen isla markaasina nafta kaga qaadeen. Sidoo kale waxa uu sheegay in dadka ku nool Yaaqshida ay qaati ka taagan yihiin burcad har iyo habeen furanaya gaadiidka yaryar,
haba ugu badnaadaan mootooyinka iyo agabyada kale sida lacagaha iyo moobeelada. Wiilka warbaahinta uu ramay oo dalbaday in aan magaciisa la sheegin ama la qariyo ayaa sheegay in muddooyinkii dambe ay isaga daba laabanayeen saldhigga iyo xarunta maamulka degmada Yaakhiir, iyaga oo ka dalbanayay maamulka iyo in xaafadaha degmada ee uu dhacaasi ka socdo ciidamo la keeno islamarkaasina wax ka qabtaan. Horey waxa uu sheegay in ciidamada ay u dhex deganaan jireen xaafadaha haatan laga geysto dhaca ugu badan ee ka tirsan degmada Yaakhiir, balse kol sii horreysay laga qaaday ciidamadaasi iyadoo wixii markaasi ka dambeysay dil iyo dhac joogta ahi ay ka bilaabeen inta badan xaafadaha degmada Yaakhiir. Si kastaba haatee, ciidamadii halkaasi la geyn jiray ama gaafwareegi jiray ayaa meesha gebi ahaanba isaga tagay, islamarkaasina dhacay iyo tuugadii ayaa soo batay. Thank you.